sida uu sir khadiija sheegtay sirka gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka waxaanu ku nimay shaqo iyo amar ka yimid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uu naamray in gurmadka abaaraha laga dhigo mugnaanta koowaad ee qaranka arrimaha xuska xorriyadda lagu wado gacanta labaad gacanta koowaadna loogu gurmado dalka sidoo kale waxaanu wargelin soo siinay madaxweynaha stateka koonfur galbeed cabdicasiis lafta garee waxaanu u sheegnay inaanu xudun tegayno markaanu xudur tagnana aan gargaarkaa geynayno sidoo kale waxaana soo lugeeyey guddoomiyihii gobolka bakool alto waxaanan maanta marti u nahay guddoomiyaha degmada maxamed macalin runtii xudur waa magaalo weyn oo taariikh duruufta hadda aanu dadkii aanu la kulanay ku aragnayna xanuun gaara inagu sii dheertay xudur waa magaalo madaxdii gobolka waa magaalo qadiima waa magaalo diimeed waa magaalo dhaqan waa magaalo wax soo saar waa magaalo tacab waa magaalo xooleed waa magaalo ay ka yimaadaan dadka soomaaliya macnaha kuleh waaweyn ee la garanayo guddoomiyaha golaha shacabka halkanu guddoomiye ka ahaan jiray sheekh aadan maxamed nuur guddoomiyaha degmada xudur ayuu ahaan jiray dhowr iyo labaatan sano ka hor af soomaaliga oo dhan guddidii qortay ninkii haysan jiray shariif saalax halkanu guddi halkanu ahaa dadka soomaaliya macnaha kuleh ayay dhashaa waxaan kaloo taariikhda ku soo gaaray magaalada dadka ugu quruxda badan soomaaliya ka yimaadaan inay xudur ahayd weliba gabdhaha marka la sheegayo maanta dadkii aanu soo aragnay quruxba ka muuqatay laakiin waxaa ka muuqatay duruuf weyn quruxda asalkaa waad arkaysa laakiin waxaa ka soo horreysay macaluul iyo gaajo iyo werwer iyo dhibaato ay keentay duruufta ayaa waxay qarisay quruxdii iyo qiimihii ay u dhasheen wayna taabatay shan wax baa ku kulmay dalka oo dhan abaaru waa ka jiraan laakiin magaaladani waa ka saxig jirtaa dalka oo dhan jamhuuriyadda oo dhan abaar baad haysata xun weliba laakiin gobolka bakool waa ka saxig jiraan degmadana waaba kas ugu sii liidataa 2021 sanad iyo lix bilood ka hor ayaan anigu golaha wasiirada keenay ajande aan leeyahay xudur ha loo saaro guddi gaara oo soo baadha 2-12 sannadood waxa ay cunaqabateynta u saaranta rekoorkay ku jirtaa qaarkan guddi xaqiiqataadin oo feer federaalaha loo diraanay 2-12 sannadood magaalo kale oo soomaaliyeed oo cuna adduunkaba qase mooyaane meel kale ma jirto waa qase iyo xudur labada meelood cunaqabateynta dunida saaranta qase london bay baabuurtu ka tagaan iyagoo cunto sidaan markaasay qase geeyaan wallaahi baabuurtu intay london iyo baris ka dhaqaaqaan bay yidhaahdaan qasan cunaqabateyn baa saaran halkaasay geeyaan 2-12 sannadood baabuur bay dhaba ka yimaadaan xudur ma soo gelin waana 420 kilomitr waa masiibo shan wax abaar iyo gaajo iyo shuban hadda bilaabmay oo inuu ka looran yahay inuu shubanbiyood yahay inaan garanaynin colaad abaartii guud ee dalka masiibo oo dhan ayaa dadkii haysata kiilo kiilo berisa habeenkii dadka loo wareejiya sida maamulka gobolka iyo degmada loo sheegay kiilo kiila layskula wareegaa dadku waa dhimanayaan haddii aan deg deg wax looga qabanno waa lagu baabaayaa waxaa ka dhacaysa waxaan taariikhda weligeed la arag dhowr sano ka hor magaalooyinka ugu dadka badan bay ahayd 20,000 laga yaabaa inay deganaayeen meeye dadkii waa wax qaxay iyo wax dhintay iyo wax baabaay waxaan rabnaa aan baaqan u jeedinaya qof kasta oo soomaaliya oo dalka gudihiisa jooga oo dalka dabadiisa jooga madaxweynuhu amarku bixiyey waa sax waxaan anigu halka fariin uga sii diraya weliba madaxweynahagaana u tegaya waxa leeyay dadka dagaalku waxay rabaan madaxweyneheeda indhahooda ku aragto u timaadaad aragto bay rabaan si aad duruuftooda u aragto nimanka cadowga ahee dadka ka xiray jidadkana waxaan leeyahay waxaa nasiib darra soomaaliya
تولدي وحيكون عادي سجاشن يكودي يدو لحد ستين يلحق تجمع لما كان صدر كلامه وصل اسمه دقمويك الصومالي أوردن حضر حي بيسو محي كل جد انحساب وبترجع هجوا استلاء وادق على ميا واستلاء هنا حبض بعد كان حس لكن خويا ضع حبين كي سل ويسقف كنت كتاب السلاط عشته كتاب عروك يعني أنا كشوف مايو المالين تي صومن إن الجهات أقول لنا طيب مسلمة ده حبين يا مالين وهذا ده تاجن دين تامن أنا بيرك جت على دين الإسلام دين الإسلام هو رحمة وعدالة والنحريس رسولك عليه الصلاة والسلام ولكن ما قال مويرني سواء آذان دقيسين وحورتي لو هكبر يقف مسلنا وما قال أنا كتيرة حتى ما قال مويرني كل أنت لما أتم كل أم مسلمينا أيام قاتل كنت ليا دين ثمنا قالوا دين الإسلام كان ما هم يلا كذا مطاع أليس منكم رجل رشيد بن بلال ورقف حتى ضمير لي يعني كتير قف إنهم ضمير لي بقول كوال الجبال دمك هو الجبال قف حين صوت هذا بويد بيحس دوا الجبال بيا الأندى ما قرر الله قدر ماني صرت واحد لواي ريج دلول اللي هم ما كرم قاعد ضد كهرباء قدر ماني هذا دام بيش صوص عت بيا لهم حنو ربنا نصيب ده خلاص أنا إنا نسيت ما مر برا ولكن تاريخ آخره وده كأي سلام لي هذا سلام تكون مسلم ما ومسيحي هذا نبض بيكون صحتها نبض بيكون نوشه ما ورورته بعرف كاسيس كان نوشه هو يد الصومالي هذا حدود شوكته ما هي قاعدة وقولي ما نسي ما هي علاقة وقولي ما نسي ما هي وجود المات هؤلاء ليه الدين تسلم كان وجود ليه سلانت أي سلانت شوكته أنا عين نبض أي فرحة هي كل قاعد فوق صحة نسي ضميرك أقبل كلامه الدين تسلم كلامه أقبل دولة منو دم أقبل خلنا الله خلنا يا سي الصومالي نما سي إسلام نما سي بني أهل نما ورتين تا إسلام كو قبل بقى أي كو كشيء أي بي إس إس أي بي بي إس إس يعني أول بهاوي ورتبان ورتبان كون أقف مع حاضر نما إيه متبع أقبل كلامه خلنا الله نحي كل ما دق دق بيبان دولة نما إنه قبل باهن تاعي استيت كي وقبل باهن تاعي دت كرير بقول الدلك جودي سي دودي سي جوغان اني فدغا كك عام بو بهي كو اسخريا لا سكر مدان صدح سومالي با قودا غارسيان عودكود غو غاباي وخدو ملايسا فيديو بيتري كدما فير كيل بوكو يي رير قطر لما مغرب ايلدو والله حتى كدعل هاي وقت ملي كجرا دغوي كلا حدا كدعل هاي سومالي ما مسحتين سوف سامع وسيم والله هنا الصوارد ساحتين هديت دك ما كلك على الحين وها ما أنت كتير غير قدر يا غير بقول واجدنا والله قطع دبعتنا وقنا فدي قال لك أو أنا قلت فرقين توقعات إنه مدحوينا هنا وقارسين هنا رئيس الوزراء هو قارسين هنا رئيس البرلمان هو قارسين هنا سومالي هو قارسين هنا ما أنت وها المدين سنا معها وح كفلا شعبك غير قدر لكن فرهنت أنو سيدنا وحيكوين تاي طبان ديار دو فرهنت أنو قادة إنو يما سيجك أنو دير إنو أيه وكم معنا بدن يهي طبان ديار دو دي يتلو قلنو وحن رولا فرهنت إذن 8 مليون أو صوماليين إنا يركا وردد كبية لآب أدمانيا وردد كشوان يعاف بادره أدمانيا وردد كحلبة ورمسو قل كرون بدقلية دره أدمانيا عدو بقى ميلك استكهو ريكسن وردد كبير ما حيستان بيرهو دي بابين dad ki gaacho dhimanaya waxay cunaan ma haystaan hawlow bay mar ma waxan daawana umada inta leegina dusheena ku rugmato dal koodan xaalad emergency ku jira waa maareen waxa si kala dirdiran yahay xarun halkan laga bilaabo madaxda halkan timaanto la gurmad ku muuqdo insha Allah wana dadka la badbaadin wana badbaadina adiyadiya doonaa sanki ilaahay waxa ka rajaynayaa aan roob khayr qaba أركوا سبيها وأنا قاعد كي ضرورتا لكن وإنا سكوت شنا وإنا إنه قرمة كبرنا وإن أين نقلنا أمد عن عن يدور نور دمن يدور نور عن دمن سويت هاجت قرمة كوا وضينا
magaalooyinka kale tag doona insha allah iyo istiijada kale maalmaha soo socota sidoo kalena baaqana waa wadaynaa laakiin meel gaara bay nagaga taalla magaaladani maadaama ay duruufaheedu gaarsi yihiin oo ay abaaraha waxa u dheer colab iyo biyo la-aan iyo masiibooyin kale oo dabiiciya u dheer iyo 12 sannadood oo waddooyinku ka xidhnaayeen intaasaa u dheer gobolkan iyo degmada bahda miyiga ayaa warbaahinta nooga salaamaya reer kudurna waxaan leenahay idinkama maqnine reer kudurow reer bakoolow reer koonfur galbeedow waa idin maqana dhamaadsantii shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.